حوان أيها هيد مركي مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ومقعابي قدقة كهورتقة عذركة فدا هيد دوني دا قلقلي اي كورونا فيرس قدقة سي او سوچي دي اي امرو كواسي ولقى بدبادي كرو عذركة فدا هيد كورونا فيرس امراد اي قدقة ني سوچي ديان اي وحا كمي دها in dhammaan goobaha waxbarashada ee dugsiyada iyo jaamacadaha dalka la wada xiro danka kalena in goobaha buuqa sameeya ee meheradaha ee habeenimada amba se lagu caweeyaba leesku guimaado la joojiyo hadaba habeenimadii xalay ayay ahayd markii shirkada isgaarsiinta ee Telesomay soo saartay hab fududeynaya in ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ku baran karaan hab online ah casharadii ka kala go'ayay hadaba arintaasii suurtagal ma tahay maadaama oo jiraan arday badan oo dan yar ah oo aan awoodin kuwa aan leelku amba se korontadu ba gaarsiisnay iyo waliba kuwa aan mobilada smartphone ka ahay habkani u fududeynaya aan haysan shacabka Hargeysa iyo television ka istaan microphone ka la dhex qaaday bal sida ay u arkaan arintani waa baka shirweeye een horta aan waxaan arkaa waxaan suurtagal ahayd in la dhaho ardaydii aan online wax ku barato madamo jaamacadii loo fasaxay xanuunkan awgii marka waxa muhiim ahayd inay dhahaan ardaydu inta fasaxa fasaxas kaga maqnaato laakiin inay dhahaan ardaydu online ha ku barato inta ay fasaxayeen online wax ku barato waxaan halka mid aan suurtagal ahayn waayo sababta suugaan caweeye dadkii internet available mooda haystaan dadkii dadan yar ay u badan yihiin ma wada ku furgareyn karaan oo dee lama dhihi karo ardaygii si joogta ah buu casharadii ula socon karaa waxa laga yaabaa arday dadku internet ee mooda haystaan oo wifi guryahooda ku mooda xidna dhaatadii waxa laga yaabaa ardaygii inaanu heli karin lacagtii uu ku suban lahaa oo uu kula socon lahaa waxyaabo badan qabado badan ay soo dhex galaan oo casharadii qayb ka dhaco ama maalinba dee uu qaybna la socdo qaybna uu ka dhaco waxaan suurtagal ahayn ma arko waxaan dhihi lahaa anigu intaa fasaxa ah la siga sii daayo ardaydu ha dhaho intaa fasaxa iska haadaan waxnayaan la dhigan oo dee magarana hadhow marka la soo noqon casharadoodii halkii looga bilaabo laakiin waxaan suurtagal ahayn ma arko anigu inay dhahaan online ba wax lagu dhiganaya magacaygu horta Mukhtar Maxamuud Jaamac waxaan qabaa anigu inay tahay suurtagal inay tahay in hab online lagu barto inkastoo waqti dheer u baahneed haddana marxalad kasta oo timaada in lala jaanqaadaa waa muhiim dunida oo dhan baa isu bedelaysaa online haddii xanuunkan uu sii xumaado inaynu nahno suurtagal mayso waa caqabad iyaduna is hortaagaysa habkii aynu dadkiina wax ku gaarsiin lahayn maadaama dee meelihii dadku isugu imanayeen ay caqabad noqotay oo dee xanuunku ku fidayo waxaa muhiima inaynu samayno hab looga wareego habka keliya looga wareegi karaan waxa weeye aynu eedharkeenna iyo iskandariyadeenna marka ugu horeysa aynu ku caawin karo bal inta kale ha joogtee waxa weeye barnaamijka inaan online u wareejino habkii ku suurtagalaysana waxa weeye in qof kastaaba dee mobile soo qaato casharadiina dee loogu diro marka koowaad marka labaad in qof kasta internet available ah oo iskuulada iyo dadka waxbaranaya u gaara shirkaduhu hirgeliyaan oo iyaguna dee intaa inagu soo celiyaan ummadan jamhuuriyadda Soomaaliland especially waa ummad boqolkiiba toddobaad iska nolosha hoose iskaga jirta haddii aad xaaladda u fiirsato hadda online iyo demgrans inaga horta ma qabo inaan istaraatiijiga online aan taagan ama xilliga aan taaganahay online wax ku baran lahay waxaa suurtagala in ardayda dee heerarka labaad waxbarashada maraysa dugsiyada sare iyo jaamacadaha ay dee duruufaha ugu gadaaman waxaa ka mid ah in iskuullada dhammaantiin ay yihiin iskuullada dadku inta badan iyagu isku tashadeen macallimiinta qaarkood dadka deegaankaaba bixiya iskada duruuf iyo muraayad wax laga daawaday xitaa waxay nagu yar korontada hooyada lafteeda duruuf teegana marka aanu waxaan qabaa inaan si naba suurtagal ahayn in online wax lagu barto run ahaantii qodobka ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada ee ku saabsan maadaama ardaydii iyo goobii waxbarashada guud ahaan la fasaxay muddo 8:20 cisha oo ka mid ahayd qodobadii ay guddida heer qaran ee koortaga cudurka halista coronavirus ay soo saareen horta runtii wasaaradda waxbarashadu go'aankii way fulisay haddaanu nahay baxdii waxbarashada iyo dadkii mas-uuliyiintii gacanta ubadka yaryar ku haye macallimiinta haddaanu nahayna waanu fulinay go'aankii balse laakiin go'aan xalay toole soo dhawaaqay oo wasaaradda waxbarashada ka soo dhawaaqay oo ahaa in ubadkii ama ardaydii laga daba tago fasaxooda
sida looga diba tagayaana ay tahay in la qaado talaabada ah in ardaydi lagu baro habka online ama maxeeday isgaarsiinta haday telefishin noqoto iyo haday maxeeday baraha bulshada noqoto wax lagu baro de waxaan oran karaa taas ma suurta galayso midan wasaaradda waxbarashada ku dhaqaaqday ah in macnaa la saara fokuska waxbarashadii ilmihii yaryarka ahaa waxa baranayay meheradihii dhammaan in la fasaxay laakiin waxaa meesha ku jirtaa in macnaha amaamirti la qaatay amar dowlama dacwa liina ka diida dabaal magacaygu maxamed maxamed sawayaan anu waxaan leeyahay horta go'aankan wasaaraddu waxbarasho saartay tii hab online lagu baraya horta ardayda waxaan ka muddo afar toban ka sala fasaxay day anu waxaan leeyahay waa laga faa'iisan ka ardayda laftoodu mid saaran moogti ardayda laftoodu waa inay laftoodu wax aad u akhriyaan inta ay fasaxiin waxbarashada aad iyo aad u akhriyaan waxbarashadu waxay soo saartay go'aan ah ama gudidii xanuunkan loogu talagalay loo xili saaray dowladdu waxay saartay wax soo saartay go'aan ah 18-kii bishan ee ku jirno in wax weeye iskuulada la fasaxo afar week dee runtii oo la yidhi ardaydiina ku soo akhristaan waxa weeye guryaha dee soomaalidiina wad garanaysaa iyagoo cid guryaha wax ku akhristaa ma jiraan runtii anu waxaan odhan lahaa fikirkaasi dee fikir runtii soconaya maa waayo iminka waxaad arkaysaa iminka minka dee layrta saabagto wax wada gurigii jaanis u sameeyeen marka wax gurigii wax ku akhrisanaya ma jiro fikirkaasi runtii fikir kaduwan baa la heli lahaa oo ay ka mid tahay waxa weeyeen salaan arka in laba week la fasaxo labadaa wiig imika la fasaxo wiiggaa saddexaad soo noqdaan cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudud wararka telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa ee caasimadda soomaalila